Soomaaliya waxaan xaq kale leenahay maamul goboleedka Puntland waxaan u haynaa Puntland walaalnimo iskaashi iyo nabadgelyo waxa se maalmaha dambe soo kordhaya ciidamada maamulkaasi kamid ah oo ka soo gudbaya xadka inoo dhaxeeya falal nabadgelyo darana ka sameeya gudaha Soomaaliya Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa inay ka fogaato wixii nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka wax yeelaya waxaan ka digaynaa hadii waanadayada la weelay waayo in dawladda Soomaaliya ay waajib ku tahay inay ilaaliso nabadgelyada iyo hantida muwaadiniinta Soomaaliland Soomaaliland waxay diyaar u tahay inay door weyn ka ciyaarto isbeddelka dhaqan-dhaqaale ganacsi iyo bulsho ee ka socda geeska Afrika hase yeeshee Jamhuuriyadda Soomaaliland waa qaran madax-bannaan oo weligii jiray haddana jooga kana jiri doona gobolka geeska Afrika iyo caalamkaba